mar kale kala-shaki siyaasadeed ayaa soo dhex galay villa soomaaliya iyo maamulka fadhigiisa yahay magaalada baydhaba ee xarunta gobolka baay ee koonfur galbeed ee soomaaliya kadib markii tallaabooyin muujinaya in dhinacyadu ay isku wanaagsaneen ay soo ifa baxeen taasi oo meesha ka saaraysa rajadii uu dhowaan muujiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya xamse cabdi bare oo magaalada baydhaba ee xarunta gobolka baay kula shiray madaxda maamulka koonfur galbeed xubnaha dhaqanka iyo qeybo kale oo ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed ra-iisul wasaare xamse cabdi bare habeenkii jimcaha aynu toddobaadkii ka soo gudubnay kulan macsalaameen oo loogu sameeyey madaxtooyada maamulka koonfur galbeed ee magaalada baydhabo khudbaddii uu jeediyey waxa uu ku nunuuxsaday in lasoo celiyo kalsoonnida dhinaca dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkaasi meeshana laga saaro wax walba oo madmadow ah isaga oo hadalkiisa ku daray in fariinta uu ka sido dowlad goboleedka koonfur galbeed uu dib kula soo laabanayo magaalada muqdisho si uu la wadaago madaxweynaha dowladda soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ma waxa uusan ku qancin fariinta laga keenay maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya wixii fariimo ahaa iyo wixii baahiyo ahaa iyo wixii laga sugaayey eedowladda federaalka laga rabay intaba eh, fariimahaas waa qaadnay waa wadnaa ilaahay idankiisna waa ka shaqeynaynaa hadii ilaha ihaado annana fariimaha yagii bulshada kala duwanna waan waa gaarhsiinay madaxdana waa gaarhsiinay sidaas ayaan insha allah ayaan ku wada shaqaynaynaa oo aynu isku ognahay inuu dalkan uu ku socdo haddii ilah yadhahdo koonfur galbeed waxay kamid tahay staetyada ugu muhiimsan ee ka midka ah istaetyada xubinta ka ah dowladda federaalk ee soomaaliya tala talooyinka dalka iyo guud ahaan hagidda dalkana waxaa waaye aas-aas iyo bayse ayay u tahay haddii ilah yidhaahdo wada tashi iyo wada jir iyo wada socod ayaan ku gaaraynaa ahdaafta waaweyn ee aynu leenahay afar maalmood kadib kulamadaasii ka dhacay magaalada baydhaba ee xarunta gobolka baay natiijada soo ifabaxday ma ahan mid sare u sii qaadi karta isku soo dhowaanshaha maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya iyo dhinaca dowladda federaalka maalintii shalay waxaa kulamo ku yeeshay magaalada muqdisho xubno loo yaqaano manshiil oo iyagu isugu yeeray isla markaana ka soo horjeeda siyaasadda madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen kuwaasi oo doonistoodu ay tahay in koonfur galbeed ay gasho doorashooyin deg deg ah sidoo kale magaalada baraawo waxaa laga celiyey duulimaad xog ay heesheshabeelle ayaa xaqiijinaysaa in duulimaadkaasi uu ahaa mid kaxeynay ama ay saarnaayeen ciidamo dhowr boqol ah oo laga soo qaadayay magaalada baydhaba <muchas> ee xarunta gobolka baay balse hay-adda duulista rayidka ayaa u sheegtay duulimaadkaasi ay ku wajahnaan magaalada baraawe ee gobolka shabeellada hoose inaysan halkaa ka degi karin taasi oo keentay qorshihii koonfur galbeed inuu dhicisoobo waxaa kaloo isweydiin mudan nooca doorashada ee koonfur galbeed ma waxaa la jaanqaadaysaa middii heshiiska ku qeexnaa ee madasha wadatashiga qaran baarlamaanka soomaaliyana uu hab sharci ah u jiheeye ee ah doorashocoddii qof inuu aado dalkao idil maadaama mucaaradka koonfur galbeed ay dalbanayaan doorashooyin deg deg ah toddobaadkan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa kulan kula qaadan doonaa madaxtooyada xubno ka mid ah ragga ugu miisaanka culus ee siyaasiyiinta koonfur galbeed siyaasad ahaanna ay si weyn isku hayaan madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen xaaladda siyaasadeed ayaa si laba qarxaysa marka la eego deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed lafta gareen waxaa ka dhammaaday heshiis siyaasadeed oo sanad ahaa islamarkaana lagu doonayay koonfur galbeed in doorashooyin ay aado balse heshiiskaasi marka uu dhammaaday kadib madasha wadatashiga qaran ayaa xoojisay in la aado doorashooyin caddii qof taasi oo haatan diyaargarowgeeda iyo fafaallo kale oo muujinaya aanan laga dareemaynin dowlad gobolleedkaasi isbitaalka alcaasima ayaa u soo kordhiyay bajaajleeda gobolka banaadir adeegga bajaajkaabe oo kaaran ay ku helayaan waana qiimi nhimis boqolkiiba konton dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aada bajaajla tahay ka faa-idayso fursaddan qaaliga ah uu ku sameeyey isbitaalka al caasima